sida aad ogtihiin galabta halkan waxaa ka dhacay ficil argagixiso oo aada u foolxun oo lagu qaaday gobolka banaadir madaxdiisii gudoomiyaha gudoomiyeyaasha degmooyinka gobolka banaadir iyo agaasimayaasha gobolka banaadir oo shiraya lagu qaaday ficilka argagixiso wuxuu geystay dhaawac iyo dhimasho ilaa hadda inta aanu ognahay waxaa dhintay lix qof oo ay ku jiraan laba gudoomiye degmo iyo laba agaasime sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay gudoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada muqdisho oo dhaawaciisu uunu halis ahayn haddaanu digfeer ka nimi soo aragnay laakiin ku jira dhakhaatiirtu ay la tacaalayaan inuu xaaladiisa ay caadi ku soo celiyaan waa fiican yahay ilaa hadda sidaanu ku soo aragnay ilaahay hau siyaadiyo caafimaadka iyo nabadqabka waxaana dhaawacay intaanu ognahay lix kale oo cusbitaalada aanu soo marnay aanu kula kulanay dhaawacooda dhakhaatiirtu kula dadaalaysay dhaawacooduna kala duwan yahay waxaanu cambaaraynaynaa dowlahaad ficilka argagixise bahalnimada waxaanu leenahay shacabka soomaaliyeed wax qarsoon maaha in dadka iyo dowladda soomaaliyeed ay dagaal kula jiraan argagixiso isu soo urursatay qaarkoodna gudaha laga duufsaday oo doonaya dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed inay ku jiraan dhiig iyo dhimasho iyo nolol xumo iyo horumar la-aan dagaal qofkii ku jiraa dhimasho iyo dhaawac waa la kulmaya marka shacabka soomaaliyeed waxaan leeyahay ee gobolka banaadir gaar ahaan iyo dadweynaha soomaaliyeed ee meel kasta adduunka ficilka xun ee argagixisada ayaa dhacay oo u eg mid si aada loo soo qorsheeyey maadaama uu gaadhay meel aada muhiim noogu ah baaris ayaa ciidanka booliska taliyaha booliska iyo ciidanka booliisku ku jiraan sidii wax u dhaceen waana ogaan doonaa sida ugu heerka sarreysa ayaa loo baari doonaa ficilka argagixisada ciddii ka dambeysay iyo ciddii gacan siisay ee gaadhsiisay halkaa uu gaadhay wixii ribooda iyo wixii ka soo kordha ama dhibka dhacay waanu isleenahay intaa aad sheegteen buu ku koobnaan doonaa waanu la wadaagi doonaa shacabka soomaaliyeed iyo warbaahintaba marka anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo shacabka soomaaliyeed ee nabadda jecel horumarka iyo wanaagga jecel waxaanu tacsi u diraynaa intii dhimatay allahu naxariisto naxariistii janno allaha geeyo waa gelayaan waxay ku gelayaan iyagoo dalkooda iyo dadkooda u shaqaynaya oo wanaag la raba ayay dhinteen argagixiso ka gar daran ayaa ficil ay soo malegtay ku dhinteen waxaanu ku dadaalaynaa inaanu caafimaadkooda iyo soo kabashadooda ku dadaalno intii dhaawaca sida ugu fiican ee suuragal ah waxaanuna shacabka soomaaliyeed leenahay ha la isdejiyo dagaalka argagixisada aynu kula jirnaa wax adoo la og yahay weeye intii aynu dalkeenna ka cidhibtiraynana waa la dhimanaya waddamo badan oo inaka xumaa ayaa maanta laga cidhibtiray oo nabad ku nool shacabka soomaaliyeedna maanta waa u diyaarsan yahay dowladoodu inay gacan bira ku qabtaan kooxaha argagixisada marka intaas baanu hadda idinla wadaagaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin.